hadday nabaddu khalkhasho qof walba gurigiisay ugu gelaysaa saas darteed ma aqbali karayno taladayada iyo go'aanka iyaga iyo qorshaha ayagaannu ka yeelanayna wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabadda ku ciyaarto inuu reer ku ciyaaro iyo inay dawladdu ku ciyaarto laakiin cid walba nabaddaannu kula shaqaynayna waxaanu lehnahy walaalyaal maanta waxaa la joogaa maalin aynu ilaashanayno nabaddeenna nabad baynu haysannaa nabad baynu ku fadhinaa laba iyo soddon sanaynu wadday maanta waxaynu u guntanaynaa inaan nabaddeennu aanay dhaawacmin annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha habar jeclo waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka waxaannu ugu baaqaynaa xabajoojin deg degah waxaa halkan isugu yimid salaadiintii beelweynta habarjeclo iyo guddidii <upPS> <Bahs Bondi> guud ee beelweynta habar jeclo waxaanay isugu yimaadeen in ay baaq nabadeed ka soo jeediyaan dhacdadii shalay to ka dhacday gacan libaax waxaana baaqaas soo jeedinaya oo akhriyaya cabdilaahi yuusuf gubadle afhayeenka guddida guud ee beelweynta habar jeclo baaq maanta oo ay taariikhdu tahay labiyo tobankii bishii siddeedaad labo kun iyo saddex iyo labaatan annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha habar jeclo waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka waxaanu ugu baaqaynaa xabajoojin deg degah ugu horrayn qodobka koowaad waxaannu tasi tiiraanyaleh u diraynaa eheladii qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka somalilan ee ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday go-dayar shalay oo taarikhdu ahayd koob iyo tobankii bishii ogost waxaannu ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhaawacantayna uu u boogadhado guddida habar jeclo iyo salaadiinto waxay xukuumadda somalilan u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taarikhdu ahayd koob iyo tobankii bishii agoost nabaddana ay fursad siiso isna xakamayso saddex waxaanu ugu baaqaynaa beesha garxejis inay si deg dega oo bilaashuruuuda cinamada hubaysan ee buurta jooga ay wax uga qabtaan isla markaana ay xabad ay ka keenaan xabad joojin deg dega afar waxaannu diyaar u nahay inaanu hormuud ka noqonno wax ka qabashada xaaladda nabadnabadgelyo darro iyo siyaasadeed ee dalka ka taagan waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo arintaa nagana qayb galaysa shan waxaanu ugu baaqaynaa qurbo joogta iyo qolqol joogta hurinaysa colaadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda inay ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan kala qaybinta bulshada iyo kicinta dadweynaha waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye alnagu waxaanu soo jeedinaynaa hadday dawladda tahay iyo hadday garxajis tahay iyo haddayna mada tahay iyo hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay dhammaanteed inaynu u wada jeesanno dhinaca nabadda oo aynu u wada jeesanno dhinaca xabad joojinta oo aynu u wada jeesanno dhinaca walaaltinimada iyo ummadda isu keenkeedii inaynu u wada jeesanno maanta halkaa waxayngu yimi hadduu yahay ka wax dilay isagu ka dhintay hadduu yahay ka dhintay <simitation> inaguinaga dhintay <simitation> wax aynu ka faa'iidnay oo halkaa faa'iidaahoo ka soo baxaya magacihii ma jiraan wixii dambaynu geysanaana waa khasaare intaa ka badan oo kasii culus weye waxaanu annagu doonaynaa in cid kastoy arrintaasi khusaysaa ay noo dhaganuglaato oo ay fursadna siiso oo aanu nabaddii sidii looga shaqayn lahaa baanu u abaabulannaho u kacnaye in ay u diyaar garoobaan iyaguna siday noogala shaqayn lahaayeen arintaasaanu cid walba ka doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo waa fursad weyn fursadda ayaan la dayicin cid <paid>, kasta oo kaleeto oo arintaa naogu imanaysa ama maxay ahayd toy nala garab qabanaysa ama nagu naogu nagu raacaysana diyaar baanuu nahay waayo nabadgelyaa la doonayaa waxaa naga go-an haddaanu nahay beesha habar jeclo inaanu guntiga u xidanno wax ka qabashada arinta kaso ka soo xusboonaasay dalka taas oo ah mid waajib nagu ah cid kasta hadday tahay dowlad iyo hadday tahay jabhad iyo hadday tahay be iyo hadday tahay beel cid kasta oo arintaa wadda waxaanu si naxariis iyo xushmad looga codsanaynaa inay hagau dhaga jilicsanaadaan baaqa iyaga iyo talooyinka iyaga inay u dhaga jilicsanaadaan ayaanu aad iyo aada uga codsanaynaa sidii dadkii hore sheegay waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan dadka reer somalilan dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday dhammaantoodba waxaanu leenahay walaalayaal maanta waxaa la joogaa maalin aynu ilaashanayno nabaddeenna nabad baynu haysannaa nabad baynu ku fadhinaa laba iyo soddon sanaaynu wadnay maanta waxaynu u guntanaynaa inaan nabaddeennu aanay dhaawacmin cid kasta mar labaad waxaan ku celinaya cid kasta oo arrintaasi khusayso oo nagala qayb qaadanaysa waxaanu ku soo dhawaynaynaa inaynagula soo dhowaadaan hadday tahay madax dhaqameed iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay mudakar iyo hadday tahay golayaal cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa waa ku soo dhowaynaynaa maaha oo baaqan qur aanu kusii daynayno arrinta waxaanu dhex gelaynaa arrinta oo hadda laga bilaabo naanaan meella uga waabanaynin oo aanu dhegelanaaligeen waxaa laynu odhan jiray dadkaas isma xukumi karaan baa layna odhan jiray laakiinu markii soddon sano ee dhowr ay noqotay wr waxdalka nimankaasunbaaba wax dowladnimo garanaya iyo aqoon leh ayaa makhluuqu intii dambe uu ku sheekaysanayey tanna maantana insha allah weligeedu way dhici jirteeo markaynu isu nimaadno wayna xalili jiray aynu isagu nimaadno oo xalilo isku midayn ka noqonno caqliguna ha shaqeeyo inta dantu inoo tahayna waa intaa in sha allahu biidni illaahi ilkariim ilaahayna aqbal buu inooga dhigayaa waddanku cibaadaa taalla lacag baa taala nolol baa taala dowladnimaa taalla barwaaqaa taala waxaasi waa nimcooyinka ilaahay diin baa taalla haddii colaadi ka dhacdo waxaasoo dhan bay kharibaysaa saas darteed waa in ninka waxgaradka ahayna uu nabadda siiyaa waxa ay mudan tahay oo waqtigiisa iyo maalkiisaba u huraa ninka aan qofka aan waxgaradka ahaynna inaynu ka qabanno ayaa dhammaanteen inala gudboon oo aynu ka celinno nabadda inuu xumeeyo taasi waa iga dardaaran guud kelmadda ku xegtaa habar jeclo beelaha la yidhaahaa sida laydiin sheegay waa soo diyaar garoobeen hawsha inay galaan bayna u soo diyaar garoobeen waxaan u aragnaa hawshu inay tahay taayadii hadday nabaddu khalkhasho qof walba gurigiisay ugu gelaysaa saas darteed ma aqbali karayno cidnaba ka yeelimayno taladayada iyo go'aanka yg iyo qorshaha yagaanu ka yeelanayna wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabada ku ciyaarto inuu reer ku ciyaaro iyo inay dowladdu ku ciyaarto laakiin cid walba nabadaanu kula shaqaynayna waa qodob weyi waxaanuna ugu baaqayna dowladda dwladdu iyadaa dadka aab iyo hoyowa iyada ayaa wadanka ka masuula iyaga ayaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba ka mas-uula wixii halkaa loo sii dhaafaa oo wixii shalay dhacay ka daba tagaa waa ayaandaro keeni karta inay xaaladu faraheenna dhaafto waxaan leeyahay dawladda idinku amarkaa ciidanka siiseen la noqda idinku u arka uwakuwaa ilmaadeeradood laayey iyadoo aan laba caddayn karay waxay ugu baxeen buurta u baxay u arka dad aan garaadkooda ku filayn oojiyciidanka joojiya waxaandika doonaynaa inaa xabadda joojisaan madax iyo umadtanaasu laga waayay waa umaday guurtinimadeedu gubatay waxaynu ahay guurti reer somaliland dad guurtiyah oo isu tanaasula oo markay arintu adkaato qaarkood ka tagaan waxaan leeyahay tenyay guri ilaahay baa inagu manaystee isu tanaasulkii iyo in wax laga tago iyagoo wadanka iyo ummada iyo danta la dhowrayo aad baynu ilaahayna ugu mahadinaynaa ilaahay hore inoo waafajay iminkana yayguri baan leeya kelmadahaasaan kusoo koobaya waxaanna codsanaya inay cid waliba il waa wada leenahae taladii isugu nimi marar badan baanu talinay oo aanu wax ka tirsanay inaan tala waxtari lahaynna laga qaadan waaye ya maantana waxaanu diyaar u nahay in aan wax alla wixii dani ku jirto ee wadanka u dana ee dlaeedowladnimadeennu ay ku dhismayse u dana e ummadda u dana inaannu ka shaqayno diyaar baanu u nahay sohwaala jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog